hase yeeshee qolyaha oromo amxaraysirka oo dalka hadda haysta oromo amxaraysir waxaan ka wadaa kuwa kolka horna oromada ortodoxiska ahaa markii dambena ay gaadhay protestantka noqday oo kristanka ay abiyo way taageersan yihiin sidoo kalena waxaa taageersan muslimiinta oo qaybo gaar ah oo aanan laakiin dhulkoo dhan ahayn kuwa marginalizerka ku jiro sida soomaalida oo kale briferiga sida baali oo kale iyo dhinaca kale ee wallo oo oramada degta ma taageersano harargeygu waa maalinba dhinac bay u guuraan kuwa harargeynoo dhow waa kuwa guurguura marka haddii si jamcahu loo waxeeyo qolada wallaga kamay kasoo horjeedaa oo deegaanka wallaga dadka degan waa dadka mucaaradka ku ah way kasoo horjeedaan inkastoo iliidka raacsan yihiin qaar ka midi marka si guud marka la idhaahdo oramada aqoonyahanka ahoo haddaan keliya ka dhigana sambl dadka muuqdo oo aqoonyahanka oramada ah intooda badan way raacsan yihiin intooda yaroo criticalka oo inta badan analysiska sameeya ethiopia oon aragnana way oo in koobanina way diidan yihiin tusaale iskale gabisa oo kale iyo gurubadiisa oo raaco iyo ninka la dhahdo sagey ararsa professor sagey ararsaga iyo wixii isaga taageersan wixii marka qolada la yidhaahdo oola iyo inta ku xidhan oo dhan way ogol way diidan yihiin halka oromo liberation federation kuna ay raacsan yihiin marka olf iyo oola bay kala yihiin oola way diidan yihiin inta ku xidhan marka jabhadaha loo yimaado marka way kala qaybsan yihiin oo ma karan karo anigu haddaan ku dhahdo exact lumber baan ku siinayaa waxaa laga yaaba inaan ku khaldamo balse laakiin markaan ka dhaqaaqno inta yareen kala ahaan tirin karno oo ah iliidka aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta waxaa badan inta taageerayso waxaana yar inta waxaana inta kasoo horjeedaana yar marka sidaas baan ku qiimeyn karnaa su-aal ahaan johar oo kale johar groupkii maxaa ku dhacay johar way baabeeen johar way baabeeen way kala burbureen waxaana burburka u keenay markii oy ninkan abiyo uu targetka sameyn ku sameeyey dee qaybna waxay dhahdeen dowladda waa dowlad oromo waan raacaynaa qaarna way kasoo horjeesteen adeecaddii u weyneed ee o m m way baaba'day hadda ciidima dhegaysato dadkii u muhiimsanaana way ka kala tegeen marka jowhar isagu hadda wuxuu noqday neutral waxaad moodaa dhinac ali iyo dhinac uu jiray ma garan kartid wuuna sheegay oo tan iyo markau xadhiga kasoo baxay wuxuu sheegay inuu ethoobiya inay jiritaankeeda uu taageersan yahay wuxuu kaluu sheegay inuu halgankiisii uu u bedelay mid degan inuu qaab odaytinimaa wax uga talin doono ayuu go'aansaday marka xantu maxay leedahay xantu maxay leedahay maxaa bedelay from radical tuqunyo socod hadaan iska mala awaalaynin i think ninka xabsiga loogama horreynin ninka ninkan xabsiga markuu kasoo baxayay ka hor waa lala sheekaystay ninkan isbeddel weyn baa ku dhacay waata gabadhibay xitaa caddaynaysay moogtahay waa run isbeddel baa ku dhacay laakiin mid inaa ogaatid weeyaan waxaa sababay inuu abi axmed xukunka yimaado waxay ahayd kayro kayrona ninka haystee jowhar buu ahaa sababtuu ku yimid ee abi anax wacaynka laakiin hadda waxaan kugu yar darayaaun waxaa jirta shir ka dhacay magaalada naqamte oo gobolka wallaga ah weliba caasimada naqamte shirkaasi oo abi axmed toos u tegay dagaaladu markay socdeen halkaa buu cod badan ka helay oromada hadalladuu kasoo jeediyeyna inta rikoor gareeyey ayaa amxaaradu soo qaateen oo wax fara badan ah waa haddaad orto rikoorka waa ku jira wuxuu yidhi hadalo kio cad wuxuu yidhi maanta shalay waanini gumaysanayay waa intay ka cadhoodeen amxaarku ay usoo qaateen wuxuu yidhi shalay waxaad gaadhi lahaydeen inaad waxaad gaadhaan wixiinii waa la dhacayay maanta laakiin buu yidhi annagaa gacanta ku hayna wixiina waxaad gacanta ku haysaana biyaha maaragtay dhulka aynu nigaga daadin idinkan maanta wax la qabsan karaya dalkan ethoobiyana innigaabaa hogaaminaya ee wax la yeesha odayaduna dhulka maaragtay kaga kaca dadkiinan maaragtay wax kale aaminsan ee u yeedha soo celiya horta markaasi point fiican buu kasoo helay markaas kusoo maxamed intaaba kuu sheegay may waaba dhamaysayba inta adaaba dhameeyey marka su-aashii walaalkeen waan ku raftaye waydiinayay nimanka oromada waxay u muuqdaan niman inta badan aaminay amba inay dowladda ayaga iska leeyihiin marka
وساس في أمو قطع أم حارض مركا واحد هذا يعني متهول تيجودي أول أنا اللي سوى ذكية وساش كويتي وحوي أروم مرة حسنت يا أبي يس ويا مركا ها يس ويا يعني مركا برسنت إيش كلا قال لقدر تصالنا واحد كوه رجع هو وينه أو كمدي أول أل أن أول ألو نكلا إلى هذا دكتور محمد نكلا إلى هذا آدم أو سكران رجع أنا رجال وينها وذكر الله محمد حسن الله يلا وجد إكسي محمد حسن هذا اللي بيجينه لا ولا هذا لا هذا هو هستوريان ولا هذا محمد حسن بلي وصومالي منه ورمو ويسكن مجا عجيه لا هذا هو هستوريان وذكر فلان غيان محمد حسن كورم هذا ورئاسي هي أبي ودوام بودي وحجوج وحنو تأكل رئاسي أتقع بيننا يسوع وحجوجي كريتيكال أناليسيس كيسي وتبي يكسبين جري أو أنت بدن يتوبي أو كغفة دون جري أو تكفيرين جري يتوبي أو كشيء جري إمبراطوريات هذا هو تون كيسي وبدري إن مركم يوس بيس باي سو محمد حسن كوا مريكان بو جامعة مريكان ومعلن كي هي محمد حسن كان بلجيك بو معلن كي هي ورسنجلي لكن وقف صمالك وما هذلو صمالنا حليل لما لهن لابد أن يتوبي أم بي هالانة فرنقيان مركم محمد حسن كان صمالك هي سو وكسهر جدا يساقو ورعي أمحاردا إنكستو مركا هوراو بي اجتديسا وحكو قاطي دراسات كا ورمضا قاسطا وحال الله يقانو أبا جرائي مركا يساقو ما أروما ذي كم بوكسو جدا محمد حسن مين محمد حسن كوا لبضا أروما محمد أروما بوكسو قاطي بي اجتديدا كسو مالك وحكو قاطي وحكو قري تاريخ دا أبا جرائيكا أيوكا قري كسو مالك مركا ويش ريتن بوكي مركا كسومالي هرتا وانين ورسنجليا وانين ابي ريد سباها اسكن ادي سابا كون دشي ان ابينا وكسو جيدو او ديغانادن هررغي بان فليا ان سومالدي هوراي مركا اسغا وانين سوماليا محمد مصطفى حجار بو نوقدي لتاليا مر ان وكله تلين جيري حاجه ارمها سياسه دولتي ملس نو وخه نوقدي هيد امباسادور با لو نوقدي وا بروفيسور تاريخ دا دغا een marka inta badan af Soomaali kuma hadlo waligi soo ku hadlay ma arkin laakiin af Habashi buu ku hadlaa oo wax ku falanqeeya marka kaasi waa ka soo horjeedayo oo Roma u soo raacay nafaanu soo faanu hadda la jiray een inkastoo nin weyn weeyin deedo oo sagaashin jiray oo in ku hadda waan gartay waxa diga waranta imika dagaalka Suudaan dagaalkaasi aad buu kululaa waxa la sheegay Aabiin Axmed ninka la yiraahdo أما حماتي ولا صفتي إن قرضي كله برهاننا إن إجبتيان كي حاجة يسكحرينهن دجال كاس السودان أذبو كلها سامين تلاقي بدجال كني توبيو كله السودان إن مسي توبيا إن وهالكوا يكفر حالات هو يكسر جثتي بل هالكوا نجار إن سامين تلاقي بكل جيس أفريقيا هذيل إذا هذا وادي وسامين هي أولي هي Ethiopia saameen nooc ku yeelan I think abna diradeedu qayb ka qaadanayaayo een in hub laga soo iibsado een bay u fududaynay saaban filaya een marka Ethiopia saameen intee leeb marka abna darada Ethiopia ka qayb qaadanaysa een sidoo kale waxaan marka Ethiopia may ku jirtaa dagaalka aniga horta maxaan xaqaaba wuxuuga amaaratay xaqa amaaratay Suudaan markay timaado waalinta Carabaha moogtay marka dooddooda baan ka qayb galay kulkul moogtay mid baan neega cadeynay xaqa iyo hadda Suudaan ninkii Xamditi ahaa maalmahan Suudaan waa ka baxay waa ogtiin baa u maleeyay marka meeshii qaar kood aan lagu kala adkaaday ninkan Al-Burhan iyo waxa la socda CC baa la socda marka xuduudan Ethiopia u dhawna hadda matama la yiraahdana waxa qabsatay amxaarka waa ogtiin dhinaca kale waxa ka soo jeeda Suudaanidi marka coordination kiiba xagga ka wada socda marka khatar xoog leh Ethiopia ku tahay maadaama ay dhinacii kale ay Suudaan ka joogan uu ninkan maareeytay generalka Suudaan haystana uu hadda Abiy Ahmed ay isku kacsan yiin sababtoo ah niyo midina ogaana wanaagsan moogta maxamed oo dadku waxba isku gudbaan Soomaalideen niyo arrimo khatar ah East Africa ka socda waxaan wadana waan u sheegaa had iyo jeer waxa weeyaan waa imaraad Soomaalida waxba uma wado Suudaan waxba uma wado day walba dantiisu wata geopolitics waxbu dilal ka yahay meeshana dahab baa laga qodaa Suudaan waa ogtahay in Xamditi haysto ila Ruushii calool sheeshada Ukraine iyo Ruush baa isku soo dhaxgalay meesha marka waxa waa waxba silsilada dhaadheer weeyaan marka nimankan imaraadkuna ninkan Xamditi baa wataan Abiy Ahmed ayaa lacag fara badan dambal dhaweeyd ee koo masaarida warqadaha la soo bixiyay waxa kamid ah
سلط كي صور دافع انت خرج قريين حق الدفاع ايتوبيا يا العقا يا موسيين يا انفسمنت قد فوق سكوريتيك اللي يدادو او وحسو صار كايتوبيا سراء وقاضي انفسمنت كأبدا عمارات كي سعودي قاسمي واوقتها تا مركا وحان كهل لنا خطر وين بي سودان كو دقونيسا ايتوبيا حدي دينا عقلا يكسو فريستان لمن كان على البرهان لا سعودا وحا وفاسيلتينيسا وفضودينيسا ان مساردو صوماليا هادا مارتي لوغا عبسونايو هادا وسد كيلومتر من ماشي وجرتا مركا لوكينا صوماليا بديفكون لكن حقني وما تم مركا كتمادين ماشي وحا وجرتا بقولي لباتن كيلومتر بماشي دامك مركا ارنت خطر ايتوبيا وغا ايمانيسا وعدين عاس تاسان يو عدين لكن هادي لكن هادي ايتوبيا دينا خطرتو كغا ايمانيسا سودان تيو يو سيسينا ودا سعودان een abi ahmed muxuu ku soo ruqan saday xagan jigjiga ciidankiisii uu keenay ilaan sudan tii already iyo masaaladii xagan ay ka dagaalamayaan dhinacan waa maxay riisinku i think madan weeyaan horta waa runtaada waa su'aal aad u muhiim ah in la isweydiiyo laakiin wali ito ermos masaari haday tahay iyo haday sudan tahayba wax declaration ma jiro oo yiraahdeen waxaan soo degaynaa sudan een oo masaaradu yiraahdeen ma jirto wax ay laakiin dhinaca kale xagga Soomaaliya there is declaration waa ta masaaradii sheegtay Soomaaliya waa ta ciidan marka wax weeyaan in historically-na labada dalba Ethiopia Soomaaliya iyo Sudan labada waxay arki jireen waa ka oran jireen waxa oran jiray bayna Sina saad baan u dhaxayna Ethiopianku marka wax weeyaan Soomaalida iyo Sudanta ciday ka baqda ciday dhibaato u aragtaa inay existential threat ku tahay een waa Soomaalida weeyaan dhinaca kale Soomaaliya in Sudan argagixis ma joogto oo ay ka baqaan sida Al-Shabaab oo kale wax la mid ima joogan een marka wax weeyaan marka si guud loo eego een cidda Ethiopia ay ka baqayso meelaha ay danaha gaarka ah kale edahay meelaha ay falagelinta qaawan ku wado een hanba badhay doonto aan wax kale raadsatay waa Soomaaliya marka sidaas baan aniga isleeyahay een oo mataqaan dhinaca kale nimanka ka dagaalamayo am xaaladu dhewaa Ethiopian halka xagga kale oo hadii ay da Soomaalida deegaanka Soomaalida oo kale oo jabhada ka ay ka bilaaman ay inta badan ay khatar Ethiopia gelinayaan marka anuu waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo oo Cabdi Faxna waa jooga Cabdi Faxna bal waxaan isagana u yimaado bal wuxuu nagu diiriyeen oo jecelan laha noo laakiin waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo anigu inta badan ma wadanadaas kala ma analiis kama saaro Ethiopia ma inta badan marka arrimaha Ethiopia ma in yar kulaamiyo dalka Ethiopia caqabada ugu waaweyn ba hadda wajahayaan mid waa mid dhaqaale iyo mid abni mid abni waxa ka mid ah dadka isku socodkiiba gaabtay waxa gaabtay inay dadka la qafaalinayo oo dadka ma taqaanay qaasatan gobolka Amhaarada iyo Koromada iyo cadaadada una qabtayntina oo lagu soo gisoorwaan ka soo dhaxgalay una qabtayntina Ethiopia dib baa lagu soo rogay ha laakiin taa waa individual baan filayaa sidaan akhriyay waxa lagu soo riday shakhsiyaadka gaarka ah sida madaxweynaha Oromiya iyo ku soo rogay Mareykanka section bay saareen waxa la saaray 100 iyo oo gartay imika ee section ka seeno dambeeyay laakiin waxaan doonayaa hoga inaad yar highlight kareysaan in am xaalada intan imika raacsan ee raisul wasaaraha iyo inta ka soo horjeeda keeba badan okay am xaalada waxa loo kara 190 de bb de marka laga reebo waxaanu kala saarayna dadka saameynta siyaasada sameeya iyo dadka deen dadka wax jaan gooye koan percentage kala saari karna soo dadka shacabka ay oo macna badan ma sameeyaan iyo dadka civil servantiga dadka dawladda u shaqeeyo ama xaarada tirada ma soo galaya ama filaya oo de qof mishaar qaato oo meel ku magacaaban in isaga deema galayaan filaya faktorada analysis kan sameeyayno laakiin marka intaas cidi ka baxsan circle-ka abiye cidda ka baxsan oo aan xukuumadda u shaqeynin waxaan oran karnaa 195 waxay la jiraan een ama xaarada la jiraan shanta soo hadhayna haddaba ay ku soo yar biirayaan oo waxay oranayaan masaarada haday nagu soo duuleysa iyo Soomaaliya dalkeena inaan difaacnaba in waajib inagu ah marka waa ay kooban yihiin waa su'aalo taagan oo hadda isweydiyaan laakiin 195 way ka soo horjeedaan oo olaab in faana way raacsan yihiin qaasatan dadka dibadda jooga gudaha kuwa joogana dee waad garan kartaa cid alle iyo cid ta kale labaad amxaarada jeneraaladii u dambeeyay hadda wax jeneraal labada nin oo nikalada kadasi
ayaa ku xaraan filaya oo ku jiro oo qolada la leeyahay waxa lagu soo rogay emergency state emergency baa lagu soo rogay state of emergency baa lagu soo rogay xara kilal marka salaam aleekum salaam aleekum warninka maxamed la leeyahay uu nawaalin waraalgeed joogta adu marka sidan u dadka ugu waramays dameewad hanaga dhigisna hada dhigisan kareeyna uu ka dadka lama in aftuube wax weyn hadal buu sheegay ama wax kale uu sheegay hadal ku sheegay haddii wax ka duwan hayso aad sheegi doonta laakiin the free speech ba ayan ayaa halkan ka jira marka thank you geopolitics inta marka بالكل احترام قرانا سمر كان محمد وسوق ولكن اصبحنا يا كل انا قد يا محارضة كما ترسني عيدة مضوضة لكن انا قد حقت واحد كهلي افرت قوة وين او اذا عضوضة يا محارضة ليه هنا كتحنيهين مدوا مساي مكنن اذا تقانو انكرة من نوع عصا تي في او نرقا جوسك وكيهي سيوي وكيهي midka kale ta oo anigu ku xidhanahay waa Eto Forum oo ninkii buugii qoray abiye ka qoray buugii uu magac daray kursiga dhiga iyo conspiracy-ga waxaan qalan aniga inta badan dhageystaa oo xogahan ka hela Gion Media iyo si habasha marka intaaba waa warbaahinta amxaarada leeyihiin oo ah reference ka qoray oo dadku dhageystaan marka waxaad leedahay jananadii amxaarada midba hal midba kaga haray hukoomada abiye may horta sidaas malihi waxaan ka wadaa intoodii u badnayd oo ciid saraakiishii inkastay hadda oromo u wada badan yihiin afarta qof ee ugu waaweyn ee state of emergency-ga la saaray amxaarada la saaray ninka ugu sareeya amxaarada wuxuu ahaa General Tadesse Wade marka Tadesse Wade sagnaan dii hadda wuxuu kaasba ku sii jiraan filaya laakiin wixii hoose oo haday coronay la yihiin day faafana uu wada galeen marka waxa la soo kara waxa li ciidkii ugu weyna amxaarada oo waxay la jiraan nimanka faano bay raaceen haday dibad joogan iyo haday dal jooganba kuwi dalka joogan waxa ugu dambeeyay ma taqaanay labada ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray iyo gobolka amxaarada madaxweynaha ka soo maray iyo ninka abiye la taliyihiisa ugu sareeya ahaay Andrew Kajum Segay markaas waxaa soo dhacay markaa ee ktid iyo gabadhii BB-da ku jirtay ee shada dhawaytay iyo Mareykanka ka tagtay ee ka baxsatay xisbiga ku eedeenaysay Aadan Faarax inuu ku sameeyay dulmi iyadoo diinteeda ay aaminsan tahay uu marka si guud amhaawala kala furtay deegaanka labada Itoobiya ugu weynade Itoobiya dadka ugu weyn ugu badan ee oromada iyo amhaarada labadana dib ay ka jirtaa waa dhibaato ugu tuug halkaaba taala dhibaatada taalna waa mid dhaqaale oo deeduka infrastructure ka weyn warshadu ka jireen labada gobolba ay haayeen labada gobolada abnigoogi waa daran yahay waad ogtihiin taasna marka walaalkeen Cismaan waxaan leeyahay soo dhawow hadaan fikriyeed sanaysan waa anaga waxaan sheegayaa aan wax adduunka og yahay wax jeebkayda aan kala soo baxay ma aha waana Ethiopian anagu waa sheegaysid anagu waxaan ka soo jeedaa dardhabe mana aaminsanayn in Ethiopian ahay waxaan aaminsanahay in aan ku sido gumaysiga madaw ee Itoobiya dhibka badan ari hadda ku qaranantay marka maxamed maxamed Ismaan oo soo dhaw maxaa in bal nooga waran xaaladda Itoobiya marka waxaad noo horaysiisaa bal dagaaladan ka socda Tigreega oromada in maxaa ku jiraa amhaarada halkii wax maraya wada kale ciidankii Itoobiya waxa la irgooday waa la keenay ciidan fara badan ba xaggan gooday la keenay dhinacan kalena waxaa laga waramayaa in dagaal ay ka socdaan xaggan xuduudka Suudaan iyo amxaaradii oo leeyahay 190 wadankoodii way qabsatay sidee bay wax yihiin bal fershinkaagana noo sheeg ha Cismaan mudbaas ku jirtaa salaam Cismaan
السلام عليكم دمان تير طوال السلام يا والله انا قاعد كنت حجبنا وحي سيدي وحو جيرانا بي وحو وي قف جبيد كجوها واخ لا يري يو واخ لا سو قري يو واخ ميديا لا شيغي افرنين واط معارضو شيغي او واخ وي دي ودان كاست معارضو ليهي وينا دحدا لكن ديباتنا او شيغي عقلي سو اسين كرا ايتوبيا هدي حق السودان ديبات كجيرتو اما deegaankii axmaarada ama oromada ay gudahoogi dhibaatooyin waaweynta ka jireen ay majority ay haystaan in ciidamada Itoobiya inta leeg in la keeno goday miyey dhici kartaa taa kaliya waxa weey waxad ka qiyaas qaadan kartaa hadan saldhigii ugu weynaaba laga sameeyay goday waxa weey intaas oo technical iyo intaas oo ciidana ciidankii ugu badnaa halkaas la wada keenay haday diyaaradii tahay haday wax walba tahay marka ninka la wax weey Suudaan iyo waxa isku xumiyay Itoobiya horta halka wax weey algu soo tiga ka keenay kulay dad macaarid wax weey qori karaan laakiin in wadanka hal dhibaato ay ka jirto oo la dareensan yahay horta ma jirto laakiin onaag oo oromiya waligeed ba ka dhaqaaq jirtay way jiraan oo meel ay ka yar dhaqaaqaan axmaaraduna inteedii badnayd mid kale dadkan Itoobiyaanka wax aan nid la yiraahay ku hadii dalka la taabto wax dalka ku saabsan hadii la taabto dhamaan way midoobaan takalana dani walba halku ilaahay dhigay buu yahay markuu leeyahay anigu ni reer dirba ma hayo adana ma yihi Itoobiyaan Itoobiyaan waan nahay waan ku faarnaa sidana waxu buu buurinayaa taasuwa sheekh personal laakiin imika ma wax leedahay dagaal kama jiraa maxaa riitan wax leedahay wax yari ma jira xuduudka wax dhibaato ka jirta ma jiro generalka Suudaan waa ka yimid Itoobiya abiyo waa ku kulmay waxa weeye mahadda ka hor oo axmaarada iyo waliba xuduudka axmaarada Gondar qaybtaas ay isku dhicdhic jireen oo dhul iyo wax saas la isku haysan jiray mise hadda wax jira dalkii amxaaradu uu istaagay abi ka xiyaama iyo amxaaradu u dhaxay miyuu tuni joogsan Cismaan lama maqli maayo miyaad maqlaysaa Cismaan Cabdi Fataxo ana ma maqlo عثمان لو بغل مايو عبدالفتاح سي عبدالفتاح سي وديك اسوان نوبانا انا ليسس كيس انا قاعد بقول دقي سن لها دو هدي لها انت انجو عبدالفتاح انت وكذا كصبحيو ما تليفون ماكو سو دعاي عبدالفتاح لان ما كان الشيكه عجيبه وايد دقي سن سي في عمل دقي سن دمانتين marka de in hadaladoodi waxa kamid aha abi marka loo hadlay siday sheegeen waxaan ku hadlay malaa ma baarlaman ku halku ka hadlay xamidu baarlaman ka hadlay muuqatay waxyaalaha la isku geeyay inta badan PowerPoint presentation ku sameeyay TV-ga adeecada dawladda ee leedahay la yiraahdo walta ayaa laga sii daayay iyo faana saddex isha ka horbayna ahayd marka wuxuu sameynayaa historical analysis buu sameynayaa iyo dan halku ka hadlayaa meesha ka hadlayaa waa labada YouTube midwa faan oo meesha la faano TV iyo oo waxa la raadaa Fano Production Corporation iyo Walter TV marka way cusub yihiin aniga qayb yar oo soo gooyay baan soo dhigay halkan laakiin isagoo dhameystiran uu jiray meesha ay doonayaan uu sheegay asliyan oo wuxuuna raaciyay ay halku ka hadlay ma baarlamaan ba ma xafiisa wax ay ku ha cid wax weeyaan waa baarlamaanka weeyaan waa baarlamaanka lama ku ka hadlay marka meeshina uu tilmaamay absolutely uu tilmaamay ha ها ما سنتي عبد الفتاح ماشي واحد نغطي سيلع سيدو شيغي سيلع لو اديق الهاد ان ما قرانيسا ان هايت قوف كيغي واي والله دي سو صدا ما سلام السلام عليكم ارد ميو ايتوبيا ماشي وانا ما جيران لكن هو رج اسك غلغلانايا انا سو سر اركاد laakiin dadow dhageysanay ninkii odayga ahaa meesha ka degay baan anuu aad ugu helay maxamed naad buma gartay analysis naad buu raacsana dulmadid ninkaasi very updated buu ahaa aad yaab buu updated buu ahaa dulmadid maxaa yariyay ma cismaan kale horta space ka qolaa de ku aftirsa tasciido qorada ku aftirsa ka way naga deysay qabta tirada meesha ne waa dhaxday ba garatide marka baash wax loo baahan yahay cid kasta ma karto oo cid kasta free u hadli karo oo aarad is jiidi karto oo conclusion hagaagsan ka soo bixi karo That's what we need. Worked. Marka intaasina iga kaftan. Anyway, sidoo anigu deerta aad baan qaanaa Suudaan in badan waa joogay, waqti badan waa joogay, military go gonaa dhaxgalay, sirdoorkooda waa dhaxgalay. Deegaankan la isku laayna waa qaanaa. Waan tagay
ميلان برنامج تو متما غداريف كلاباد غوندر بحردار دول كانوا دوان وا واقانا واخر ما marka update ina ku siiyo dul midid sida uu sax ku yahay iyo soo ta keentay goday in base ka laga la magaas ciidanka la keenay waxa rabaa inuu ku yara saxo intii aragtideed ah een horta in concept ba jira dowladaha saddex dowladood ee Masar Sudan iyo Ethiopia iyo waliba South Sudan oo dal hadda noqotay iyo Uganda marka inta badan dagaaladoodu ma dhamaadaan jabhaduhu guno ma dhamaadaan inagu ma naqaano arrinka marka qofku aanan sida u sii dhex gelin oo aad waliba xaaladoodu waqti dheer aan la socon in concept cusub ay nagu tahay naga tusaale ahaan inaga laba dalba islaynaya in arrinkaasi wuxuu ku koobnaanayaa location one specific location buu ku koobnaanayaa maxduud gaar ah ku koobnaanayaa laakiin iyagu sidaas ma aha in sababta keenaysana waxa weyn weyn naga dhul balaarin yihiin in xuduudooduna way dal sideed dowladood baan maleeyay Ethiopia in xuduud la leedahay sidoo kale Suudaantii hore sidaas oo kale Masar in waa Libya waa Tshad waa Suudaan waa arkaysaa moogta ilaa xagga badda caas xagga waqooyiga Mediterranean xagga Israa'il Uganda sidoo kale jabhadahoodu marka iyo dagaaladoodu ma dhamaadaan marnaba zero conflict ma dhacday inta een waxa dhaca marka in conflictkaasi marna uu hoos u dhaco oo minimal uu noqdo marna uu maximal noqdo in mararka qaar koodna dawladdi marka ay dawladda kale ka overpower sameeyayso waxay isticmaalaan in jabhado badan dawlado badan ay kaga furaan saas inta badan isticmaalaan Suudaan bay ku dhacday waqtigii 1995 sideed dalba la dagaalamayse oo masaarida iyo Ethiopianka iyo Ugandiska ay ku soo dhiyeen oo sideedba jabhado laga furay een masaarida waa kuwi Libya ka soo dagaalamay hadda waa kuwi in Allahumma salli ala Muhammad Suudaan yimiday waqooyiga een gobolkan Shimaariyo la yiraahdo waa kuwi yimiday markii Suudaan dagaal gashay een waxaasi markasta xuduudda uu ka dhaca Ethiopianka hadda waxa la sheegayaa Suudaantu inay barashar gareynayaan oo ay sidii dhaamka heshiisiba uu burburay agreementkaas uu burburay iyo wada hadalay badan socday een oo Ethiopianku ay dhaamkoodu dhameysteen masaaridu waxay bilaabeen in ay heshiis la galaan sideed dowladood ee ku wareegsan shalay noo sharxay in ku wareegsan Ethiopia waxa heshiis la galeen Eritrea waxa heshiis la galeen Djibouti waxa heshiis la galeen Somalia waxa heshiis la galeen South Sudan waxa heshiis la galeen Uganda waxa heshiis la galeen ilaa Kenya intaba waxa heshiis kala duwan ilaa iyo maalintii dhaamka la dhameystiray la hada I think ilaa 2019 iyo hawlaha socda waxa dhaamka la dhameystirnayn waxa la waday waxay wadeen heshiisada masaarida ay wadeen ujeedada ay kale tahay heshiisadaas masaaridu bilateral defense bilateral ay la galeeyeen wuxuu ahaa in ay hadii wada hadalada dhaamka Ethiopia uu burburo de in santa yani nolosha masaaridu waa sida waxa uu sheegay markii dhawayd neelka ayaa santaro dhaqaalihiisa noloshooda beerahooga industries kooga everything so hadii marka xadiga biyaha ee dhaamkaasi ka helaan nigubiga neelka ay ka helaan oo minimal noqdo oo hoos u dhaco masaaridu waxay ku qasbin yihiin abaaro waaweyn baa ku soo dhacaya abaaro waaweyn dhibaatooyin xanuuno majaaco gaajo wax badan baa ku soo waxa ay raamaan marka iyagu waa strategic buu yahay badacas in qaraad Suez kanaalka Suez ay ka ilaaliyaan iyo neelku labadashii way ku dhibaataa masaaridu een arrinkan hadaba marka masaaridu waxay sameeyeen inay defense ka la galaan sideeda dal si ay u pressure gareeyaan Ethiopia u pressure gareeyaan iyago isla marka dhinaca kale wada hadal iyo magaratay agreement wada hadalkan dhaamka iyo sidii biyaheega intaasoo dhaamku dhisan ay intii loogu talagalay masaaridu ay loo guarantee looga heli lahaa labada dhinac ee markaas asaasi masaaradu isku gaagwaday iyadoo pressure kan Ethiopia ku sameeyneysa dhinacan kalena wada hadalada kaga jirta wada hadaladii markii sharaad ba hadda dhaamka la buuxinayay een masaaridu waxay aragtay agreement kaas marba marka dambeysay in uu possible u nahay oo Ethiopia inay damaanad qaado xadigi biyaha ah oo intaas oo meter cube baa la yiraahdaa biyaha sanadkii way isla ogyahay la waqtiga ingiriiska agreement weeyaan een in loo reaffirmation loogu sameeyo oo una saameyn markay weeyday marka option kan kale xagga militaryga iyo jabhadaha ay ku fureysa ayaa marba mar marka dambeysa si xogaysanaya dhacdadan marka Soomaalida iyo magaratay Ethiopia hadda ay madaxa isla galeen iyo naval base kan cusub ee Somaliland
marka horaba masarida Ethiopian way ka horeeyeen wayna is haysteen in Masar marka opportunity ga ay aragtay waxa weeyaan marka in defense bilateral agreement marka horaba ay ugu dambeysay dowladda Djibouti 2022 ay la gashay in ay sii wado oo ay Soomaaliyana ka dhigto access ugu dambeeyay ee ay kula dagaalamaysay dowladda Ethiopia intaas weeyaan intaas marka ay tahay marka in hadda waxa la sheegaya in waxa rabay inaan bal xiriirka ka dhaxeeyo masaridu oo deewo kaas dhinacyo badan ah oo dowlado badan ah sida Djibouti oo kale imiga waxay keeneen oo laga dhisay xaruntaas la sheegay inay leedahay Egyptian logistics base oo ku yaala in Djibouti ku yaala waxaana halka laga ilaaliya in koonfurta ciidanka military ee masaridu wuxuu leeyahay guuto ilaalisa koonfurta Masar iyo badcas ilaaliso leedahay Jamal Cabdi Nasir guutada Jamal Cabdi Nasir xarunta laga basaaska iyo warbixinta iyo logisticska siisa oo xarun forward operating base oo hina waxa weeyaan tajawiit laga dhisay waana qorshe badcas u yaala masaridu ay sameeyeen waad baari kartaa basecast waana basecast qalab cusba yaala radar yaala waxa yaala taagi yaala waxa yaala armored vehicles ba yaala Djibouti qalabkan maalintii dhaweeyd masaridu ay Muqdisho soo dejiyeena imiga way diimaanta waxaan dhageysanay wasiirka amniga oo Soomaaliya wasiirka amniga Balcad barmaleen Balcad I think wasiirka amniga yahay bisoo wasiir guduhu ahaan jiray somehow wasiir Balcad oo diidaya oo le ma garatay anaga yaani hub wayna siiyeen laakiin ku saama badna masaaraduna sidoo kale way ka dhacayaan waa secret waa hoos ba loo dhigaya warbixinta hubka xadiga hubka ay ku soo qulqulaya in Muqdisho imanayo ee masaaradu ay siinayaan aad ba minimal loo minimal asgareeyay laakiin xadigu waa uu ka badan yahay warbixintii ugu horeysay ee masaaradu ay sheegayeen wuxuu ahaa in maalintii labada diyaaradood ay soo dageen Arbacada iyo Khamiista ahaa in xadiga diyaaraduhu ay gaari doonaan ilaa 12 askarta commandoska ilaa 1000 hubkoogan in laga keenayo hubka ugu culus ee ay ku sameeyaan barka iyo magarta in laga keenayo basekan Djibouti marka oo aan hadda idinka warweyno marka basekani istaraatiijiyada Masar buu kamid yahay masaaridu hadda dhinacan aragtideedu hadda ayay shifting sameeyaneysaa 2022 Djibouti ay soo dageen imigana waa kuwan faraha la soo galay in African Union mission ka Soomaaliya gudhiisa sidoo kale waa kan hadda Somalia bilateral defense agreement ka ay la galeen marka wali uu socdaa qorshaha masaaridu ay ka barash kaga barashar gareynayaan Ethiopia dhinaceena wali uu socdaa waanu soo kordhaya uuna is soo taraya waqti badan waynu haysanaa laakiin waxaan rabay inaan dhinacan kale ee matamaad ka hadlayseen oo dulmidiid aad ugu dul istaagay yarkii meeshii markii dhawayd inaga tagay very updated buu ahaa warbixintiisu 100% bay ahayd in aanu intaan ogahay waxa weeyaan suudaanta iyo magarata masaaridu wabiga niilka dhinac bay ka ahaayeen agreementka ingiriiska uu saxeexay isku dhinac bay ka ahaayeen waxa la yiraahdaa dawladaha bihu u shubmaan baa la yiraahdaa iyaga halka niil niilka iyo meeshan haradan Uganda ee uu ka soo baxay niilkuna iyo Ethiopia waxay ahaayeen dawladaha bihu ka soo dhacaan baa la yiraahdaa marka agreementku saas u laba dhinac u dhacay markasta marka basekan daamkan la dhisaayo Allahumma salli ala Muhammad heshiiskaasi hadii la isku dhaco oo una suurto gelin oo agreementka la isku qabsado daamkan la isku qabsado suudaanta iyo masaarida dhinac bay wada hayaan aragti kale haatay hayeen qorshe military oo hal midaysan bay hayeen kala hayeen Ethiopia markasta way la wada dagaalamay jireen iyagoo dhinac ka soo wada horjeeda masaariduna waxay soo dhexmari jireen maadaama xuduud toos ay la leeyihiin in Ethiopia ay pressure gareeyaan marna Eritrea soo dhexmaraan inta badan laakiin Suudaan bay soo maray gobolkan Boor Suudaan gobolkan kale Gadaarif oo xagan Ethiopia soo xiga oo xuduudan Matama iyo Galabaad iyo magaratay Gondar halkaas ay kasoo oo dhaamku uu jiro 400 km saa uu Maxamed markii dhawayd ii sheegay halkaas ay kasoo pressure gareen jireen waxa isbedelay waxa weeyaan hadaba nimankii Suudaanta dagaal baa ku dhacay ee dagaalkan ay galeen laba qaybood weeyaan RSF waxa sameysay in Janjaweedkii buu ka soo saaray taariikh dheer laakiin dhexda ka soo qabanaynaa Janjaweedkii buu ka sameysmeen qoladan ximeti ee RSF ta waxay heleen in buurtan ee Darfur ku taala ee dahabka in dahabka laga qodo Suudaan oo buurta geeska Afrika misal Afrika ugu dahabka badan leh ayay heleen oo ay qabsadeen oo ciidamada Suudaan ee military-ga rasmiga ah ay ka qabsadeen way qoteen waxay keensadeen khubaro raashiyana in dahab badan bay kala qaateen ka saarteen halka Imaaraadka xiriir la yeesheen dahabkii Imaaraadka loo dhoofiyay lacagkii Imaaraadka u kaash gareeyay oo suuqyadii dahabka waadaama dahab mamnuun si sharci ah lagu soo qaaday una ahayn Imaaraadka uu iib geeyay oo open market ka Imaaraadka lagu iibiyay
lacagtii ay heleen nimankan RSF waxay ku iibsadeen hubkan raashiyaanka oo Wagnerka ayay ku iibsadeen trainingkii Wagner ba halka lagay Wagner ba xarun kula meesha oo degtay oo tababartay oo ma garatay qalabka iyo hubka iyo rasaasta inta badan siisay imaaraadkuna waxa ay ku caawiyay RSF qalabka caafimaadkii ku dagaalamayaan oo dhan ambalaasiyada ee dawada ee wixii medical aid oo dhan waxa bilaash u siiyay RSF imaaraadkaas markii safarkii ugu dambeeyay dagaalka suudaaniintuna bilaabmeen xameedti wuxuu ka tagay magaalada Abu Dhabi wuxuu ka tagay madaxda Dubai buu labada kulmay safarkii uu ka baxay wuxuu tagay magaratay Khartoum buu ka tagay saacad gudahoodna dagaalka bilaabmay waa ka magaalada Bahri base-ka ee ciidamada ee xarunta wasaaradda difaaca ka bilaabmay dagaalku way ugu tala galeen qorshaha green light ka lisi sidaas aa lagu galay marka RSF waa dhinaca imaaraadka la socda in hub waxa ka heleen Russia in ilaa iyo Israel ba ay ku jiraan ba la yiraahdaa Israel sheekadu waa meel dheer xagee Suudaan ka soo galay waa taariikh kale kale aad u dheer waqti ilaa waqti 90-yadii jirtay oo sababahan South Sudan ay u go'day oo qayb ka mid tahay waa gaarbayn u dhigayna laakiin waxaad ii sheegtaa dagaalkaas dhinaca kale waxa isna ka ah Burhan ninkan Burhan isna waa jeneraalka sare oo militaryga Suudaan ah nimankan Suudaan haysan jiray gabadhii habeenada dhaweeyd halkan aanu ku sheekaysan jirnayna waa tii dhalay joogtay oo warbixin badan iyo deynis soo faaqinay Saciido oo waxay ahaayeen niman akhwaan muslimiina oo gruubka magaratay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay xidhiidh kala hayeen iyo Turaabi iyo gruubkaas ay ahaayeen waxa la oran jiray mu'tamar wadani ama keysaanka niman kale raaxdo weeyaan way ka bixeen systemkii way burburay Umar Xasan Bashiir waa burburay wax meesha qabsaday markaa ninkan la raaxdo Burhan Burhano waa military Suudaan weeyaan waana establishmentka waxa la yiraahdo oo Suudaantani waxay leeyihiin siyaasad ahaan hadii Umar Bashiir looga saaray military-ga gacanta ku hayaan yaani nimankan Burhaankii waa ideology-ga iyo shakhsiyadda Umar Bashiir oo qaybti siyaasadda uu laga saaray military-ga dhanbay hayaan ee ciidankii dhanbay hayaan waxay xidhiidh la lahaayeen dalka Saudi Arabia oo Umar Bashiir isku dhawaayeen waxana damaanad qaaday Saudi Arabia waxay damaanad qaadeen maadaama Umar Bashiir iyo qaabti siyaasadda meesha ay ka baxeen in dagaalkaas la sii wadi karo oo uu Burhan dagaalami karo oo magaratay Saudiyiintu saasi u taageereen marka dagaalkii uu bilaabmay Suudaan waxa meesha isku qabsaday RSF iyo qaybtan Burhan dagaal waa ku dhacay intu sida ahaa Ethiopia Abiy Ahmed wuxuu la socday gruubkan RSF hadaba ee Imaaraadku uu wato ayuu Abiy Ahmed la socday waana arrinka uu markii dhawayd dulmadiidii sheegay wuxuu la socday RSF baa Abiy Ahmed la socday en waxaad ii sheegtaa ninkan UN ka u fadhiyay Suudaan waa ka Imaaraatiinta xarunta UN ka waa ka habeenka dhawayd u hanjabay waa dhageystay mar maleenaya waa public bay hayd waa kale hadii Imaaraadkan laga qaban waayo waanu waxaan sanagu sameeyayna dawlad maariqa weeyaan oo magarata jibhadaha nagu abuurtay dagaalka Suudaan iyada burburisay waa ka ninka UN ka u fadhiyay weeyaa Suudaan u fadhiyay Burhan ba soo diray waa ka si adag uga hadlay hadaa dhageysatay Imaaraatiinta wuxuu dano ku sameeynaay marka nimankii dagaalkii marka hore RSF ku xoogaysatay xoog waxa la rabay inay Khartoum power ku qabsadaan in Ethiopianku marka iyaguna waxa ay Abiy Ahmed oo kale xoog buu xagga ku lahaa power yaani intu influence ku lahaa Suudaan uu badnaa nimankii way jabeen RSF marka nimankii RSF waa la bursaday Khartoum waa laga saaray gobolka Aljasiira waa laga saaray gobol waxaad ii sheegtaa meesha la yiraahdo Dongola iyagoo socda ayuu waxa arkeen Imaaraatiyiintii iyo Ethiopiaankii qiimeynta ay sameeyeen waxa ka soo baxday in RSF sidoo u socoto soo galayso xuduudda Ethiopia waxa la soo gaaray gobolka Gadaaraf la yiraahdo ayaa la soo gaaray gobolka Gadaaraf la yiraahdo meel la yiraahdo waxa jirta Damaasiin iyo Gadaaraf oo gobolkan ugu soo xigay Ethiopia markii la isla soo maray ayuu Abiy Ahmed u tagay Burhan ninkan xoog yani ku guuleystay dagaalka Suudaan ayuu tagay wuxuu kula kulmay magaalada Boor Suudaan iyo Khartoum waxay bagan labadaba kula kulmay waa booqasho ugu dambeysa ee uu Abiy Ahmed Suudaan ku tagay wuxuu isku dayay Abiy Ahmed maadaama cidii ay magaratay khamaarka gashadeen ay badka gashadeen laga xoogaystay meel laga soo saaray deegaano badan ay sii wiiqmayaan la eriyanaayo waxa ay isku dayeen markaa inay cilaaqaadkii Burhan iyo Suudaan ay la lahaayeen Ethiopia iyo Imaaraatiintu wali ma sheegin laakiin at least Ethiopia in ay hagaajiyaan waayo taasi laba khatarad bay ku tahay xagaas khatarta kooda waxa weeye RSF waxay soo galaysaa dhinacan matama oo dhaamka ay gudaha u soo galayaan iyagu yoo la jabay khatarta labaadna hadii ay soo galaana Suudaanna saa lagala wareego Suudaan waxay noqon doontaa nimanka burburiye oo Abiy Ahmed meesha ka saara
تاريخ خران كو هيا او مغارت نينكان سردونك كاغيشي كيني شالاي صدون اي افر سنو ايو سردونك سودان مدحكا اها waa ninka keenay malla saraawi ee dhargiga dumiyay ee malla saraawi diyaaradda kaga soo qaaday khardum caasimadda khardum kaga soo qaaday ee addis ababa qasriga madaxtooyada addis ababa keenay suudaan iyaga sameystay ee tigreegii hore iyaga sameystay iyaga dhargigii meeshii ka saaray dagaal hor u aha waxa etiopiaanku hadar beersan hadii ito suudaan ay noqoto stabilized oo burhaan nidaamka uu wada qabsado RSF nasada u jabaano meesha laga saaro cid negs ee lagu bilaabay oo Ethiopia tahay way arkayeen Abiy Ahmed markaa wax isku dayay inuu burhaan ilaaqaadka uu leeyahay uu hagaajiyo mi adduun ko dhan ba ka hadlay markaa Abiy Ahmed meesha tag taas waa taas intaas markaa ay tahay markaa imiga wali way weeqmeen dagaalkii wuxuu ka socdaa gobolka Gadaarif ee sababta keentay markaa in ciidamada Ethiopia ay u soo wareejiso Allaah misalca deegaanka guday baan ugu dambeynayaa sidoo ee khatarta Ethiopia mar hore in xagan waxa ay sheegtay Soomaalida de safe buu aha wadi arkay Burhaan Juula inuu lahaa ee ON laf soo dhigayeen in uu lahaa magaratay in ON laf waxa sameeyay Masar marka pressure-kii xagan ayuu soo guuray hadda wixii ka we don't know yet aniga war qallaan wiish adag bay ugu qornay qadoo ay laftu waxa yeeli doonaan ma naqaana laakiin walaga yaabo inuu arko halka ku qoodo walaga yaabo inuu escalation oo halka ka sii wadmo waan eegayna laakiin deegaankan xuduudda Suudaan iyo Ethiopia dhaamkan laga ilaaliyo waa meesha ugu fudud waa meesha ugu halista badan ee Ethiopia ka boqdoorta ko laakiin waxa ku yaala dooxyada ugu waaweyn oo xuduudda saaran oo Ethiopia ay markasta ku adag tahay in qalab casri ah oo magaratay dawladda waaweyn ay wataan in ay ka soo talaabaan Suudaan way ku adag tahay sida daraadeed Ethiopia waxa uu fudud in ay difaacdo in ay iska difaacdo in ciidan nidaamiya nidaamku waxa la dhahay systematic military system oo dawladda ay leedahay way fudud tahay in iska difaacdo laakiin waxa meesha soo galay kara xagga Suudaan waxa ka soo gali kara milishiyaadka in ku dhufo ka dhaqaaqda ee magaalooyinka ka dagaalama si fudud uga talaabi karaan dhulka Ethiopia marka hadii ay ka soo rartay deegaanka qalabkii cuslaa oo ay basiskan kale u keentay waxa weeyaan istaraatiijiyada Ethiopia ay isku difaacayso oo ay balaas gareynayso difaaceegii dhinaca iyo dhinacan kale Soomaalida ay iyagu isku balaas gareynayso oo weeyaan Ethiopiaanku qalab badan oo waaweyn oo ay isku difaacaan oo hubka lididiga magagaxme yani meesha fog wax ka toogtay iyo qalabkan culus uma baahna Ethiopiaanku uma baahna waayo ciidan military oo Suudaan oo dagaalamayo dawlad ay haystaan halka kama soo galayaan sida uu fahmay laakiin markasta presence iyo joogitaanka Ethiopiaanku meesha ugu halis badani waa halka waxa ugu badan ay ka baqaan xaq waa matama iyo galabaad waxa ugu badan ay ka baqaan waxa weeyaan in jabhado weeyaan waa jabhado Eritrea iyo na interest baa ugu jira in meeshaasi ma garato ay qas u ka bilaabmo waanan in waxa ila tahayna aragtida Eritrea toogu jirta wadarkiis ma aan Ethiopian Airlines ki waa laga mamnuucay Eritrea waa laga mamnuucay waxaan u maleeyaa pressure kaasi inay masaarid qayb ka yihiin oo pressure kan guud ee dhinacyada laga wada maraayo safaaradii ninka qaatay ah diyaarad dinaal soo gooyay deegaankan matama waqooyigiisu waa deegaanka Eritreaanka Ethiopiaanku ay ku dagaalameen ee aad ogeydeen Soomaalidu meesha gashayna ay oran jireen indhaha ka soo rida waa dagaalkii ugu cuslaa ee Ethiopia Eritrea meesha ay ku galeen waqooyigan wax yar buu jiraa oo ma garatay matama iyo galabaadkan waqooyiga wax yar buu jiraa marka Eritrea wad fahmi kartaa in dawlad saaxiibde dagaal badan uu ka soo dhexeyay weeyaan haddii chaani halka ka arkayso in ay ku soo fido Ethiopia gudaheega waa kuu soo galay dhinaca Tigreega waa kuu soo galay iyagoo Ethiopian kala socdo markii dambe waa kuu ma baxayno wadagtay waa ma baxayno marka qaab kasto Eritreaanka ay ku soo gali karaan oo chaanis kasto oo Ethiopia ka helayaan way sameeyaan anigu marka positionkaas aan u arkaa Eritreaana in ay faa'iido ugu jirto at least in ay jabhadaha haddii ay Suudaan ka soo gali kari waayaan inay xagan ka soo wareejiso ma garatay rashaayadu degantay ee comfort Eritrea inay ka soo galiyaan oo waqooyiga Ethiopia ay ka soo galaan marka Eritreaana dhibaatoas ugu jirta marka aniga anigu intaan arko waa intaas Ethiopiaana yaani difaaceegii uun bay isku balaas gareysay
ما دام حاليس عصبي أي كسو كرادي حقا مصر أي سود دقي سو ريدمادي أفريقانيين كا أو سومالي أي لسعوتو شو هذا كرالا جاي أبين لقى سمعيو أو إلى لفتي أدار كيسي أحيان بدن أي كسو كرادي المركز هو إتوبي ريدم بدن حقا كم أولين سيف بيكا هيد نبض بدن باي وقت دار كيرتي لكن دق دق غير دين عن كسو كرادي حدود ده أي كو إلى عشان يسمعنا ويس ها أنا وحنا حدودنا نرن تحسوا وح كلام نرن دوني هذا عد أي إتوبي إسحيان diplomatically oo dagaal ka dhaxay waa Soomaaliya oo birahan oo dhan ba socotay MOU iyo arrimaha oo fara badan een marka ciidan ka la keenayo oo bedelayo sida ay sheegeen AMISOM oo Djibouti ka mid tahay masaarado arintaas weeyaa arinta ay Ethiopia ay een ay halka ciidamadeeda u geysay inta badan waa iska dhoola tusbay u badan yihiin oo waa waxa miidiyaga la miriyo uu een laga yaabo inay kuwa jooga galbeedka Ethiopia oo sida aad ee Sudan dhinac ay la wadaagaan inkasta oo dhuki ugu muhiimsana oo matama laga qaaday oo afaan hadda maamusho waxa laga yaabaa xaggaas inay xoog u adkeynayaan ba laakiin miidiyaga wax badan naga tuseynin ee oo halkan oo goday kaba yartahay laakiin kaliya halkan waxay u muuqataa arinta markii horena jirtay oo dood u dhaxeysa Soomaaliya iyo Ethiopia iyo masaarada iyo Ethiopia iyo ciidamada hadda miidiyaga la mariyay ee la arkay iyo hubka ay soo bandhigeen arintaas ba dhici kartay inay ay muujinaysaa arintaas ee laakiin waxa uu qaliya waa benesak oo benesaq weyna waxaad noo sheegtaa Tigray kuma maqlo kuma maqlo benesaq lagu maqlo Tigray umbu yiri waa la maqlo waa kadib haa waa wax laga yaa telefoon ba soo galay ama eed walaa laakiin Cabdi Fataaxo adiga iyo ninkan Maxamed labadiinuba waxaan doonayaa inaad maartid bal eg waxaan wadankan Suudaan la yiraahdo wadan aad u ballaaran ee wadan weyn weeye dagaal xun oo waxba la isla hadlayn oo ka socda dadka qaar baa Ethiopia kama maqna waa ku jirtaa dagaalka oo ninkan Xamed la yiraahdo xogaa isku garabiyeen ee Suudaan oo kale oo imika for example ee dawladan ka go'ay Ethiopia haydo patrolkooda laakiin boor Suudaan laga dhoofin jiray iyaga laftooda dhaqaalahoodii uu ku kacay dagaalkan oo patrolkoodii dee wax weyn uu istaagay wadankuna dhaqaale kale ma lahayn marka wax weeyaan arinta aan doonayo inaad xoogaa emphasis siisaan oo aad bal xoogaa dul istaagtaan wax weeyaan maadaama oo dagaal xun oo waxba la isla halani uu Suudaan ka socdo dhulkan Suudaanta iyo Ethiopia wadaagaana saddex gobol oo waaweyn ay ku mid yihiin gobolka waxaan ku leeyahay maxaarada gobolkan waxaan ku leeyahay Tigrayga iyo gobolkan saddexda gobol ee halka ka safan saddexdaba ay maartay balashin guul miyaha ay ku kala saddexdaba ay maartay front line masaaraduna ay noqonayeen Suudaan ka dhex dagaalamayso hadii ay military Ethiopia kala dagaalamaysan ay halkaas labada u fudud tahay waxan masaalida lifteed oo ciidan Soomaaliya u keenayso iyo waxan maxaan ku dhahdaa in Ethiopianku ay ciidan dhinaca Soomaalida u keenayaan theaterkii oo xagan ka furan dagaalka dhinaca Suudaan iyo xuduudkii oo dhinac ka dagaalamayaan Oromo Liberation Army-gii dhinac ka dagaalamayaan faanadii dhinac ka dagaalamayaan Suudaanti iyo baxarkooda maartay iyagii birta iska aslay crisis weyn oo ka taagan dhinaca Suudaan iyo xuduudkan ay la leeyihiin Suudaan anu waxaan fahmi lahay baahida ay Masar u qabtay inay Soomaaliya kala dagaalanto Ethiopia anigu taawan fahmi lahay waxaan kaloo fahmi lahay Ethiopia hadii ay laba tiyatar ku furmo tiyatar xagga iyo tiyatar xagaas ee dhinacaas ee Suudaan siday labada dagaal Ethiopia wada gali karto marka ma la oran karaya Ethiopia dagaalkii xagaasi way iska gufaysay oo way wax dhibaato kagama furra dhinacaasi Suudaan iyo maxaan ku dhaa amxaaradii iyo faanadii iyo Tigraygii nimankii wixii way ka adkaadeen marka iminka waxay diyaar u yihiin inay expansion dagaalkoodii dhinacan maaragtay Soomaaliya waa inta waxaan arkay qoladii koonfur galbeed Soomaaliya is haysto dowladdii xamar ay haystaan oo qoladaas ay leeyihiin Ethiopian baaban iska wada noqonayna faraha naga qaada meeshi loon jiray boosaas laftooda waa la isku dilay oo dagaal baa ka socda oo qolada laftooda maxaa ku jira xagga Soomaalida laftoodii waa loo soo galay marka
ما لا أولن كري أبي أحمد دجالك حق حقا حقا وحيو حقا كتري إن علاس كم هاي سما دامو إن إنفاسيس فربضن سينا يو أود أيضا يو أربعة إن كاسة لنعنص ومالده ووحي سيسو كينيو إن طلبنا ساي سوكا قبلنا وحن وحن أوجه هاي أن حقتها يا دجالك السودانيين ومرحون مريو أدي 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 مارتي ليسوق مارتي ليسوق دلي إن التري واتنا يسكح مع ذينا يدي لفتو ذوي سفارة دي عاو كلاقاتين وحي بايت قبان لا حتنا أحد مدى أبي إنو حوك ساري لنا عن مارتي أو لنا عن مارتي إن سومالي لاني سومالي إيو حقا الحدود كان كلين كسوم بل إسقرسية يعني غالي قاحو بحوذو إن إير سعيدو وحن ومي مركي لأذنين عشر حي وحن كوري نيمان كان دولت سدحن دولت إثيوبيا كسودان تا يوانديس كا إن مساري دا بدنا مخا أي داقا concept ka ay u dagaalamaan ee ay mid mid kala u muuqonaya ay waxa iswa mad egg Ethiopia ciidankeygu waa ciidan badan weeyaan in ciidankeyga diyaar ka ah hadda dagaalka diyaar u oo qalabka wado 400,000 in inta kale reserves kuna balaasi leeyeen hal location haddu ciidankaasi ka dagaalamo islaahdo in waa ciidan xoog culus way adag tahay in la jabiyo sidoo kale masaarada waa sida sidoo kale suudaantu waa sida sidoo kale andis kwasada kooxda madama dowladahani ay dowlado dhulahaan ballaaran ay madama xuduudo badan ay la leeyihiin sideed dal oo kale misal Ethiopiaanku aday xuduud la leeyihiin imiga Uganda Kenya Burundi Somalia Eritrea iyo Sudan intaba xuduud la leeyihiin conceptku wax weeyaan in ciidankaas Ethiopiaanka ah la baahiyo that's the main point ciidanka Ethiopiaanka waa in furmo badan lagu furo jabhado badan lagu furo wadawada badan oo jaarka lagu furo isagu baaho oo uu noqdo ciidan in magalada depletion uu ku dhaco oo in badan dagaalkaas haduu 5 sano 10 sano jabhadahaas ay wadaan wuxuu noqonayaa resourceskiisu hoos buu dhacaya dhaqaalaha dawladdaas hoos buu dhacaya ugu dambeynta dawladdaas way la daala dhacaysa dagaalkaas way la daala dhacaysa taariikhda Ethiopiaanka Suudaanta masarida Ugandiska isal Suudaan inta waxa dadu fiirsato taariikhdu dhan baan noocaasa sidaas tusaalaha waxaan ku sharxayaa sida abi in mala sanaayo Suudii Ethiopia ku yimiday iyo sida Suudaan ku sameysay marka hore waa the exactly concept kan dambe weeyaan concept kan dambe waxa sharxayay shalay waxa uu yaalo maqaal dheer oo military analysis niman badan oo military analysis ay ka waramayaan qaabka ay masaaridu u Ethiopiaanka u wajahayso dhaamkan u wajahayso iyo sida dawladaha Ethiopia ku xeersan oo dhan ay defense bilateral ka ula galayso iyo sida ay jabhadaha ugu furayso dhinacyada oo dhan qorsheheega fog wuxuu ku yaala jazeera laga hadlaya website ka jazeera dadka waxa yani taariikhdooda dhan ba ay kaga hadlayaan iyo qaabka inay u socdaan waana wax qoran oo dadkaas ay ka hadlayaan maaha wax aynu taas waa taas mala sanaawi wuxuu ahaa oo ka tirsanaa jabhada Tigreega u dagaalanta ayuu ahaa in waxa kale oo jirtay jabhad ka horeysay jabhada in EBRDF ta oo EBRDF ku xakale iyo gruubo kale ayaa ku biiray laakiin jabhad waxa jirtay taa kasi horeysay oo Eritrea ay sameeyay oo Eritrea oo waxa la yiraahdaa in jabhada shacabiga something baa la oran jiray in oo Eritrea sameeyay jirtay waxa kale oo jiray marka jabhada kale oo oroma ayaa jiray waqtiga oo aan laakiin power badan lahayn oo aan hor u soo bixin waxaan ka hadlaynaa waa waqtiga sideedamaadkii weyn waxa ka sheekeynaya waa tab aad u dheer waan kula wadaagi karaa qaybo ka mid ah maalmo dhaxaysan soo buskareeyay waxa ka sheekeynaya taliyaha sirdoonka ee Suudaan oo 43 sano gacanta ku hayay faylka Suudaan oo ma garatay basically Suudaan hadda tilmaamaha amnigeega sida loo difaaco Masarna waa iyada waa isku midoon 100% almost wax yar bay kula duwayn faylkaas gacanta ku hayay 43 sano oo dhargiga waa la isqabtay nimanka Suudaanta waa la isqabteen waxa la isku qabteen wuxuu ahaa shuuciyadii al xasuusato siyaad barana uu joogay oo waa ku yidhi la socday shuuciyad ba jirtay allahumma salli ala xamed ee Suudaan iyo nasu kale waqtiga shuuciyad ba ka jirtay yamanta koonfurti yamanta shuuciyad ba ka jirtay waaki hadana mareykanka uu yimiday nimanka mareykanka ayay Suudaan wada socdeen qorshuhu wuxuu ahaa marka Ethiopiaanka marka isku dhaceen Suudaanta waxa ay rabeen Suudaantu waxay rabeen inay Ethiopiaanka dhargiga ka saaraan meesha oo Abiy Ahmed iyo magarad waxaan jeedaa maye in mala siyaasay saaran administration maamulka ay saaraan
وقيميين إثيوبيا القيميين وحول هذين اللي ما كان أورمادو ولمن هردو هذين وأفكي سيبي ساعة كشاكين ولمن هردو أو ما كانت ضد إن ما كانت شاهلين شاهلية كوبادن ضد على ما ضد فلية ما لكن تكنيك ك كديرن أو كتجالي هن بدن مركا إيجا أيام نو ما كانت بعدنا شبهت بنو كسمين إن هالك شبهت دن كلا شفتي مركا إريتريا سمي سو ينقيب تكنيك كتر صنورة وهي لهذين مركا ما دامت شبهت إن إريتريا سودان وقتها إسكومي ونعكسنا إسكومي ونعكسنا أو مركا إيجا دجالا كسمي إيجا أنا لفتركو وقتها هالك وهي لهذين مركا أذوق وح على دورتي ملص بيو يرن تان لدور ملص بي خرطوم كل شرين حصل عمارة لرهز دجنا وخرطوم كتر صن أيام نو تجيب غريجيسا غري ما نكاد تشيني أو أبوس كاكتيسا وح كرش يا كيستي غور قرشيسا إن السودان إن شبهت سمين إيسو إن قرشو ويهاي إن ونقضى إن ملص إنه النقض الرئيس الوزراء إثيوبيا كترين دارا أو أي نمكا هريدر جيجاميشا كسارة أو مقرتي أبي أحمد يو إي بي آر دي إف يعني أي نقض بيانا أو أي صاحب لا سودان صاحب لا سودان إن والله لقعت أرنكا كيف هدي وحل جي وحل يشك السودان السودان بالوسط براي دجال ذي باب بلا مي إن وح إريتريا حق دجال بيك غفران حق الحدود السودان dagaal bay ka furan Soomaaliya Suudaanta iyo masaaridu waxa ay siiyeen taageero weyn bay siiyeen waqtiga 80-yadii 90-yadii markii dagaaladu ay dhacayeen Soomaaliya Suudaantu jabhad kamida jabhadaha lagu la dagaalamay Ethiopia waa exactly sida maanta aan ku sheegay ee masaaridu ay u arkaan oo ma garatay Soomaaliya inay tahay meel ay kala dagaalami karaan Ethiopia aragtidaas ay ahayd ee masaaridu way taageereen siyaad barre iyo grupkiisa Sudan sidoo kale waxaan rabeen Itoobiyaanka lagu wiiqo dhinaca Soomaaliya laga wiiqo dhinaca Eritrea laga wiiqo dhinaca ma garatay jabhada malasna ay Itoobiya xagga Sudan ay ka soo gasho dagaalkii waa bilaabmay dagaalkii musuucay dawladda Itoobiya way wiiqantay laga dhaqaal ahaan hoos buu dhacday ee habeenkii la galayay waanu ku wada cashaynaynaa malas sanaawi iyo madaxa sirdoonka Sudan sawirkiisa halkan ay soo dhigay isagoo sawir uu maandhow soo dhigay isagoo yar oo ma garatay in habeenka la galayo oo dawladda Itoobiya ay duminayaan oo malas ay diyaarada uu kaga soo qaaday Khartoum in sawirkiisa waan hayaa telefoonkayga ku jira hadda qolbay ku shireen in waxa looga sheekeyay oo loo sheegay sida dastuurka loo qoraayo in dastuurka Itoobiya iyo ma garatay waxyaabaha la bedelayo in EBRDF sameysanto oo ma garatay in jabhadii malas la balaariyo oo Soomaalida qayb laga daro in kuwan la yiraahdo Southern Nationiska Ethiopia qayb laga daro amhaarada laftirkeega qayb laga daro oromada la balaariyo qayb laga daro intaba ma garatay aragtidii waxa hayd Sudan iyo Sudan Sudan ay sameeyeen boo aha in markii Khartoum baa lagu yimiday EBRDF in la balaariyo oo coalition iyagoo ah ay ku soo galaan ee diyaarada personal ku kaga soo qaaday Khartoum wuxuu ku keenay adis sidii uu qasriga madaxtooyada habeenka ugu horeeyay in badan meeshu joogo markii dambe dastuurkii iyo dawladdiiskii Ethiopia sidii baa loola saxay malasna mar safarkii ugu horeeyay wuxuu ku tagay dawladda Suudaan buu ku tagay oo ma garatay in markii Khartoum uu ka soo dagay malas safarkii ugu horeeyay ee uu markuu dawladda u qabsaday waxan geeyay gurigii uu ka deganaa ee amaaraadka isagoo jabhada aanu ku magarati blanki iyo qorshaha aanu ku sameeynay ayaan geeyay wuri inta airport ka qaaday halkii aan ku cashaynay halkii aan ku qosolay waxaan ku yiri wuri maadaama adigoo jabhada ku qaaday ku geeyay raisul wasaare Itoobiyaana ka dhigay haddana waxaan ku geeynaa qasriga madaxtooyada Suudaan ee Namari adigoo boqora sidii baan ugu geeyay wuri Cumar Bashiir halkii baa lagu shiray maanka taariikhdaas ay ahayd wax badan buu ka sheekeynaya in Suudaantu waxa ay kala gacanta ku hayeen faylka ogaadeenya ciido Usama bin Laden 1995 markay Khartoum ka soo eriyeen Suudaantu oo magaratay malasna uu sii dhacayay malas iyo magaratay waxa ay ka ilaaliyeen in ay wax ay rabeen inay ogaadeen iyo soo wareejiyaan in Usama bin Laden keenad oo joojiray ira haga keenad waa de magaratay waa open source hadda wax sir ma hasbiido laakiin Abi Ahmed bay magaratay waxaan jeedaa malas bay saaxiib la ahaayeen dawladoodiya wixii markii dambe oo ku xagga iyo Pakistan iyo deema garatay ku heeyay laakiin qorshu wuxuu ahaa wuri balan A wuxuu ahaa wuri balan B wuxuu ahaa wuri inaan ogaadeen iyo geeyno laakiin maadaama dawladda saaxiib nala yihiin meesha ay joogtay waxaan u qaadnay wuri diyaarad bright from qaadno Suudaan Washington kale yidna halka laakiin saasay ugu kixiyeen sida daraadeed Ethiopian Suudaanta iyo masaaridu markasta gacanta kula jireen ogaadeen iyo markasta gacanta kula jireen OLF markasta waxay saaxiib u arkayeen اللهم صل على محمد ملص يا دولتي تكريغ هايد دباتا دعلي مركا دولتي تكريغ هايد ملص مركي دونتي السودان
وسيدعي سيدنا لكن عمر بشير وقتي قاوي تشوقي تلي عن سرطان كاش هكين يعني قاوي تشوقي وحو يري كل حكي وحو يري او عاي أبي أحمد سقو عاي يكتس او عاي يا أبي أحمد إنه عدو إثيوبيا كن نقضي عدو السودان كن نقضي أبي أحمد عدو كن نقضي مقرتي بلانكا دوري الله تكسرنا قعدت هيكو هين أمنيك إثيوبيا أمنيك السودان يمقرتي إنه قعد إنه خطركوها سيدي اللوغو هرتقي لها وحيا بضن أيا سمين نبولي هاي أبي أحمد يكو ويقين نحرير كيكي هوسبور دعي مركي دبرة دولة